qofka erigiisa meeku yeeli karo amba aad ka xanaaqi karta amba emotional ku noqono waa qof wadnahaaga ka mid ah. Qofka hadduusan wadnahaaga ka mid ah afka soo keliya oo wax iska dhahdeen amba oo kuu soo qoray yacni ma ku noqon karta saamee inuu kugu yeeshta absolutely. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حلقة نقدا ونساء وراديو فاميلي عاب كل جيمة إلى هيك كلمة ما شاء الله الحمد لله راديو فاميلي أدباني سلام يا دمانتين ودوهي وكفرح صنعي إنا مارتي إسعرقنا أمبا اسم قلنا أوكي مارتي أرقيقي مارت مقل كبو معنا لفتقي وحيتها فرحات قونية إينا أكفر دي نولو الشيدي خالي قيد عاو جعلي سطي إني مارتي وحياو بادن إني لو ذاكتو حتاد يأرقتين هي وحبال لو ذا سوما يس إن ها سنة كادة ما رمو سيدي حبينو كلي أنو هارتي إنكستو أنا سنة مسلع لين هاي لك قربة هام مركي لدوهو سنة كان وي إن مركو أغرى صورتو حاربا إن قف مهم oo aadi aadi yani saacadaheeda wax yar ugu dhiman yihiino inaa yani aan soo wada booqano qaybtan koran idiin soo saari doonaa iscrishimka oo sanoo idin kusoo qaban doonaa masha allah waa walaasheen waan ugu qaali insha allah waxaan rajo doonaa maaragtay idinkina wada booqatiin oo caawisiin waxaa u dhamaan rabo sanadkeeda 12 bilood aan u dhamaan rabo goolkeeda inay gaarsiino sidoo kale watch hourka lagu xisaabtamaa meeshaan een qofka haddu wax walba heesto qof uma baahno saxiix laa qofka marka walaaliya oo garabkaaga baahaya please and please waa idin baraya anoo xoog xoog idin jecel oo weli xoog xoog idin baraya masha allah waa idin baraya soo booqo sababtoo isla maanteen oo baahanta arwaa kiya muniirse tuugsiga ugu dheerayso laakiin waa muhiim waa xilliga isku baahnaa in iscaawino hadana xilliga isu baahnaan waa hadana anaga iscaawinin yaan caawinaa oo ah raja family dhammaan aan u imaan doono إن شاء الله دولينا وحن رجدونا هنا ولا شيء سفعوا ذا بقدون. أوكي. إلى صار ميك اب سخورحين إن جالنجيو وح بدن وكيف أيديسين. صحيح ما شاء الله. أوكي. وحن رجدونا هنا نظر شفر دونتين الله نشافر سيدا مارتي عاد وشرفتين رجدينا سيدا كلا ما شاء الله عاو محوية برنامج كين حقو برنامج كين حق عاو حن غدونا سنة كي حد سيدا ما ناي 2020 نلاش هذه محاكاة خبصوم. أوكي ومهم سنة والبوبين أدلها قر shay hadaf maana nolosha xaqiiqo soo markii lagu dhahay adigana daawanayo hadadka bulay hadadka bulnimada waxa baxde mid labaad hadii aad jecel ma tahay inaad aad macna maarati weight loss gree sidoo kale aad macna health active lifestyle ku dhawdaad sidoo kale ma gaartaa hadafkaaga weight loss gree hadii aad daamacad aad rabtay inaad gudubto oo kasoo gudbay sidoo kale dugsi sare ama dugsi dhexe oo kale ma u soo gudubto levelada ka sareeya yes her jaamacad ma aadi dugsi hoose dugsi dhexe ma kasoo gudubtay muxuu yahay hadafkaadi ku soo rumo wariyooyinkaadi ka mid ahaa sanadka dhammaadkiisii hadii aan intaba lahayn oo macnaha intaba macnaha ku qorshaysnayn okay waxaan ugu soo xigo dhowr bari ka bacdi insha allah sanad cusub hadduu ilaahay naftan ugu gaarsiiyo dhammaanteenba okay maxaa kaaga qorshaysan inaad adiga samaysid yes maxaa kaaga qorshaysan inaad samaysid isbeddel ahaan nooca jeceshahay inaad noqotid qof keligii shaqaysta inaad noqotid okay qof noloshiisa maareeyo okay qof nolol cusub macnaha maaragtay wadaago qof kale la wadaago kala okay inaad iska seexatid inaad macnaha maaragtay weight loss gareysid maantay inaad maanta muscle dhistid inaad haba caafimaad u noolaad muxuu yahay marka hadafyadaada riyada noloshaa ka leedahay okay sababtoo ah dadkeena inta badan waxaa dilay nafaqo daro waxay ku leeyihiin calcium kaaga dhammaan sababtoo annaga coachnaa nahay warar badan aan soo gaaraya telefoono badan aan soo diraa social mediahin masidi badan nagu hela inta badan dumarka hooyooyinkeena ee waxay ka cawdaan lafaha ay xanuunahay calciumka ay dhamaan na dhakhtarkii ay soo buriyay wuxuu leeyahay orod bax issoo caatee ilaa heerkaas ha isgaarsiinin waxaa arkaysa dhiiggaasaa iga dhammaaday maanka low iga ah waxaan dareemayaa daal hooyo ku dhahays janjarada ma kor kar waxiiqa yacni barbaleyn badan aa jiro yani sanad walba inaa ku jirto ma inaa isbedel samaysid wa yes waa inaad kasoo baxdaa marka muhiimadda waxay tahay hooyada inay tahay lafdhabarka guriga hooyo bedel quraacdaada muniro macnaha maanta waxaa maaratay idi laftigeed weydiin doonaa su-aalooyin badan xataa idinka nafsida hanay taaba doonaan aad jeceshiin maaragtay ishagana wax badan ka ogaatiin okay marka waxaan ileenahay hooyada waa tiirka guriga ayadu ku taagan yahay bedel hooyo quraacdaada si ay noloshaada isku bedesho qaabkaad u bedeli lahayd waxyaabaha samayn lahayd waxyaabaha u baahan tahay intaba
aniga iyo munir waxaan diyaarinaynaa inaan si toos ah iga caawino. Okay, hadda intaas kasoo gudubno, Muneero waxaan rabaa inaan weydiiyo kala, sanadkii soo dhammaaday waxyaabo ma jiraa adiga caqabad kugu noqday? Caqabad marka ku dhahay waxa wax adiga ku sameeyay, haddii noqon lahayd social media, haddii noqon lahayd wax macnaha ku dhibay aad dhibsato kale lagu soo dhaho kara social media-da ama maaragtay xataa aniga baa irtabani sidoo kale sida ugu dulqaatay iyo waxyaabaha sidaa idinkana samayn kartiin. Yes, tarzaro saameyn badan aa jirto dhanka social mediaha. Qof walba horta hadal tegitiisi maad ma laha lahaa saxiix, qof wuxuu ku dhahayna waxaa ka baxsan kara qof waaya arag eh. Okay, hadal weyn iga dheh. Way ku dhahayaan dadka hadal saameyn kugu yeelana. Okay, laakiin islamarkaas adiga emotionalka aad noqonaysid amba dhaawac uu ku geysanaya qofka ereygaas ku dhahay ma ku fikirtay inuu qoslooyo dhalinyaro kala beesheelo ereygaas iska soo qoray un laakiin uu asaga saameyn uusan ku yeelan. Qofka ereygii saameyn kugu yeeli karo amba aad ka xanaaqi kartay amba emotional kuu noqono waa qof wadnahaaga ka mid ah. Qofka hadduusan wadnahaaga ka mid ah afkaasoo keliya oo wax iska dhahdeen amba uu kuu soo qoray yani ma ku noqon karta saameyn inuu kugu yeeshta absolutely waxyaabo waa jirtaa, laakiin qof aana sidaas kugu dhaweyn oo kala maaragtay erey khaldan ku dhaho saameyn kugu yeesho way jiraan, laakiin sihe ugu bixi karnaa waxaa ugu bixi karnaa qofkaa markuu hadalka i dhahay wuu ka tegay isaga hadalka uu i dhahay wuu ka tegay ana waa inaa akhriyaa ka tagaa saxiix, taasaa lagu gaari karaa guul oona dhaawac kugu geysan kara qofkaa hadalkiisa. Bil masala waxaa jirta wax ayaad bilowday wixii aad bilowday ayaa laba qof hadalkaa tiray saameyn ayuu kugu yeeshtay dib ayaa uu laabatay taasna waa dhaawac kale. Waa dhaawac kale marka lama sameeyo wixii waa kasoo muuqata sooma qofkii ayaa wax ku dhahay waa lagu socdaa waxaad arkaysaa qofkii kuu saabto maari ana arkay. Okay, maasha allah, ka waran marka isbedelka nololeed. Isbedelka nololeed yacni aada ugu faraxsanahay waxaa jirta waqti aan cabdirasaq la socon karin. Waqti aan cabdirasaq igu sabirna aan ka xishoon jira aan dhihi jira ha ee eh bas gees ma u fadhiistaa bu waqtiga fadhiga aa jeclaad in lagugu sawiro saameynta nolosheeda ay u yeelatay sanadka 2020-ka ay ka mid tahay abokaan isku kaas sabiray lifestyle-ka nolosha caafimaad badan jirkeena u ah jacayl badan galgacayl badan taas ma keeni karto qofka bini-aadamka jirkiisa waxyaabo u baahan yahay markuu nafaqo ahaan u helo xayaatiisa ay isbedeleyso sababtoo ah waxaa yaraanayo buuqa qaylada dagaal relax sababtoo maskaxdii nutrition-ka u baahnayd ayuu helay. Aad bay dadkan isbedelayaan markay naftooda u helaan hab caafimaad inay u noolaadaan jacayl badan imaanayo. Wow, amazing. Marka isbedelka waa shay muhiima, isbedelkana qofka really wuxuu ka bilaawdaa baahida asaga oo qabo noloshiisa. Macnaha ma jeceshahay maanta inaad isbedel sameysid, macnaheedu waxay tahay inaad adiga horta go'aansatid inaad maanta noloshaada bedeshid, kadib waxaad heli doontaa isbedelkaad jeceshahay, lifestyle-kaad doonaysid. Waxaa ugu hambalyana Muneero horta inay ayada nafteeda ku dadaashay, marka koowaad inay ayada go'aan lahayd, inay maanta jecleyd inay hadafkeeda gaarto, inay maanta jecleyd inay maanta sidii ayada jeceshahay maanta ay u noolaato, ese macnaha maanta ese jecleen macnaha sidii dadka rabaan ay u noolaan, laakiin rato sidii ayada ay rato inay u noolaato. Marka waa muhiim mar walbaba sida adiga jeceshahay inaad u noolaatid maanta. Marka aniga anoo tayda samaystay oo yacni maanta arkay ujeedkii iyo hadafkii iyo mowqafkii iyo lifestyle caafimaad ahaanteyda fitamiinaadka u baahnaa waxaasoo dhan aqoon maan leh, kadib bibol badan a caabiyay imise hooyooyina caawsas dhihi kartaa sanadkii tegay ma soo koobi kara laakiin hal dardaarna idinkaga waxaad bilaawdid dhexa uga tegan dhamaysi aad ugu guul gaartid guushaada gaari hadafkaaga tago waxaad dhex ugu tagtid noloshaada haaf ayaad ahaanaysaa ma fiicna haafkana salka dambe inaad isu taabtaa fiican hadafkaad leedahay goolkaad leedahay inaad ka dhabaysid targetkaada aad gaarto insha allah waana muhiim mar walba maaragtay fikirkiina iyo hadafkiinaba ana waxaa maaragtay ii sheegnay igu soo gabagabayn doonaa wax walba oo noloshaada ka mid ah jeceshahay waad samayn kartaa. Qofka geliya ee maanta noloshiisa mas-uulka ka ah go'aansan karo oo jecel inuu maanta isbedel sameeyo samee karo waa adiga. Adiga haddaad go'aansatay inaad isbedel sameyso waxaa hubaala inaad isbedelkaas gaari karti goolka iyo hadafkaada leedahay insha allah. 2021 insha allah waxaan rajayn doonaa
inaad noqon doontiin insha allah qof walbo maanta jecelno, isbedel sameeyo qof walbo maanta jecelno, wid lus gray inuu qof walbo maanta jecelno hadafkiisa iyo goolkiisa gaara nolol ahaan insha allah, inay naga caawi doonto raja family insha allah. Aad umahadsantaa daawashadaada insha allah, waana kaaga mahad celinayna sida quruxda badan aad noola socotid iyo sida quruxda badan aad noo daawatid walaalaha dhammaan ee isbedelka soo wada sameeyey ee la soo xiriira muniro waana ku faraxsanahay maanta inaan noloshiina bedesheen, inaad go-aan qaadateen inaad maanta farxad ku nooshihiin, farxadii caafimaad waa waxyaabaha u muhiimsan ee maanta qofka u baahan yahay inuu helo health active lifestyle. Marka aad baan ii salaameynaa dhammaan, anigana mar walba ay arki doontiin aniga muniro wada jira waxaan leenahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.